waxaan wareysan da wadayaal halkan waxa xulashada wararkooda ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka wakowda bisha tobanaad sanadda 2022 qodobada iminkadan aad daawan doontaan waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka Halowsoona iyo maamulka galmudug ayaan idin qaadaa dhigi doonaa khasaaraha jiray iyo xaaladda sida ay tahay Soomaaliland oo u hanjabtay ergadii afka duubatay ee ka qayb gashay doorashadii aqalka sare ee gobollada waqooyi ee ka dhacday dhowaan gudaha magaalada Muqdisho dhowr arrimood oo caddeyn u ah in Mahdi Guuleed ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka uu ka baxay taageeradii uu hayay madaxweyne Farmaajo faahfaahin ku saabsan weerar lagu qaaday hoyga taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa sidoo kale idin bidhaamin doonaa qodobadan oo faahfaahsan iyo muuqaalkan aad ku daawan doontaan fadlan daawada haddii aad nagu cusubtay nagu soo biir haddii aad horay u la joogtayna sii share gareey muuqaalkan daawashadaada wacan oo aad ku mahadsan tahay fadlan aragtida Saliimke wax dhisaysa qaybta hoose nagu reeb aynu ku bilaawno warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dawladda iyo kuwa Ahlusunna wal Jamaaca oo saacadihii la soo dhaafay ku dhexmaray deegaanka Bohol oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan, waxaana gacanta ku haya ciidamo taabacsan Ahlusunna oo shalay galab dagaal rogaal celis ah ku qabsaday deegaanka Bohol. Sida janaalka xulashada wararka uu ogaaday, dagaalada ka dhacay Bohol ayaa waxaa ku dhintay ilaa 12 qof oo isugu jira ciidamadii dagaalamay iyo dad shacab ah, waxaana maleeshiyada Ahlusunna u suura gashay inay gacanta ku dhigtay ilaa 2 gaari oo mid ka mid ah uu yahay beebe. Waxaa socda abaabul dagaal oo labada dhinac ah, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale qorxo dagaal culus, iyadoo warar aan la hubin ay sheegayaan qayn qaar ka tirsan ciidamada galmudug ay u goostay ninka Ahlusunna. Odayaasha dhaqanka deegaanada Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa wada dadaalo lagu dejinayo xaaladda, balse waxaa muuqata in labada dhinac aysan diyaar u ahayn wadahadal. Madaxdii maamulka Ahlusunna ee horey looga saaray Galgaduud ayaa dib ugu laabtay iyagoo sheegay inay qayb ka galayaan siyaar ka dhacaysay deegaanka Hoorishe, balse ay bilaabeen abaabulo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal. Ahlusunna ayaa deegaanka Hoorishe kaga dhawaaqday dagaal ka dhanaa Al-Shabaab, hase yeeshee Galmudug ayaa u aragtay inay ku soo wajahan yihiin Ahlusunna magaalooyinkii ay hore ugu qabsatay ee Dhuusamareeb iyo Gurceel. Soomaaliland ayaa u hanjabtay ergadii afka duubatay ee ka qayb gashay doorashada aqalka sare ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, laguna doortay xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Maamulka Soomaaliland ayaa mar kale ka hadlay doorashada xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya, taasoo isbuucan ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ogtahay ergadii wajiga duubatay ee ka qayb gashay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, isla markaana tallaabo laga qaadi doono. Cabdiraxmaan Sayliici ayaa sheegay in xubnaha la doortay aysan matalin Soomaaliland, isla markaasna aysan wax shaqo ah ku lahayn. Reer Soomaaliya, waxaan leeyahay waxaad meesha yar ee halka kilomitir ee ajaanibku ilaaliyo ku walaaqaysaan kama aqbalayno ina mana qabato in 20 inan oo qaranka ka falaagoobay la yiraa way ina matalayaan ina mana matalaan, ayuu yiri Sayliici. Soomaaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay in qaramada midoobay ay goobjoog ka noqoto doorashadaas, waxayna xubnaha indhaha qarsaday ee doorashada ka qaybgalay ugu hanjabtay in la og yahay lana xiri doono marka ay Soomaaliland tagaan. Waxaan aad ugu xunnahay in jamciyaddii qurumada ka dhexaysay ay markhaati ka noqoto oo ay aaminto in 23 qof oo qaranka fallaago ka ah inay u aragto inayna matalaan. Waxaanu warka ku haynaa kuwa indhaha qarsanayay waa kuwa Soomaaliland ka tagay oo bari raba inay soo noqdaan, waa dambiilayaal qaran, kuwaas yaan la arkin reer Soomaaliland oo qeylinaya marka bari la xiro, ayuu yiri Sayliici. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliland Safiina, oo wax laga weydiiyey sababta ergada madaxa u duubteen, ayaa ku jawaabay in xubnaha ergadu ka taxadarayeen caabuqa COVID-19 oo ay yara qalad fahmeen habka loo xirto afsaarka, isla markaana ay siin doonaan wacyigelin dheeraad ah. Dhowr arrimood oo caddeyn u ah in Mahdi Guuleed uu ka baxay taageeradii Farmaajo, wuxuu mar ahaa siyaasiga ugu weyn ee taageersan, mar kalena wuxuu noqday hogaamiyaha xisbiga aan dhalan ee Nabad iyo Nolol, laakiin hadda waxaa muuqata inuu isbeddel ku yimid.
رئيس الوزراء كحجان كحكومة داخل جارسين تمهدي محمد جولاد أي كوسي نقضاء أود جارها أتاجن كان بحيس بيسي سياسة داد وكل جري مدحوينها وقت جيسا ورماضي محمد عبد الله فرماجو إسقى الله نقضي تاجر ذي ويناد دور شذا حقت إنه هلا يشجيسا إن مهدي جولاد وسعد وسقوم وجي إنه لا يهاي ربتان أجارة وقد وان اسمها يدي بدور شذا فرماجو وحنا معلمي قدام بيجي الصواب حي شكي أي كوحدة فرماجو كقبان عرمها صوص على وحي عدين ويهن سده مهد قولاد ووحو بسيبتي وقامية موقفو قارة له وآن لغو ترين كرين إنو الله صعدة فرماجي يكوح ديسة دور الشدة قريس تليسكي سنترة دا رئيس الوزارة كحيين كدالك مهد قولاد وحو ليسك مرشحين تا سنترة دا كسو جيدة سومالي لان كو قري حبنا إساق آدوغو دو إساقو إسكفو جيي حبنا آدوغو دو فرماجو أو دون يي إنو نقضان مرشحين كسو بحا دور الشدة أقل كسر شان سنتر او كسو بحي أقل كسر سومالي لان او هاد دالو ترين ايو إن اي تاغير او يين فرماجو وحا سدح كم بدا سو سارتي مهدي قولي دو دين عيو كلا غرغر تن كلا غلي وحانا فرماجو مركاس او سو هري لبا سنتر او وليبا ميتكوت شكي لگلين كرو تسالكو حدا فرماجو ايا دون ايساي إن ليس كم رشعين تو كسو بحضو نعيما ابوان قراني او كم بدا تاغير ياشو دا لكن وحاد عذي إنو مهدي قوليد ليسكا كو قريا بهيت أبوان قراني يذو أبوان كلافليو إنو سنهين قفكي أي ربين كوحدة فرماجو آمن اللقان تا مهدي قوليد شاكيغا إي كوحدة فرماجو كاقاذين تلهبوين كاو كو دقاقي مهدي قوليد وحوحو غيستي مركي أي كو آمني وايين قراشكي أي كو تلقلين إنه كو سو ساران سنتر داقل كسره قبل ذوقوي كاسو أي ما ملكي سودين حبنا حفيز كفرماجو السيدة غاسيما كوحيين كمدحتويدا مهدي قوليد أي كفا يديستي هاسو دعا أو دي مدحوين فرماجو أي تميد كدب غلاف كي كرشي كيس كي كران تاليل أي كان إنو دقال السياسة ديت ديح مرو إساقا يرهز الوزارة محمد حسين روبلي وحونا هلي أود إيو حرية ديرادة حرير كم مرشحين تمعارد كا رئيس الوزارة كوحيين كا أدال كا مهدي محمد قوليد غدر وحالو غادة إنو إسكي سو سو سارتي سنترو إسلامر كانو دوني إنو سو سارو حلبانة غلاء شعب كا إساقو وضاها دالة لفوري وغيران لباكا مدى مرشحين تمعارد كا إيوا وين لانا حقيجي إني ميتكو ديسفهمين عرنتان وحي عدين حوغ لأوتاي إن أو سيان لدريمين أغو بحاي تاقير ذي فرماجو هادانا يسو بدلي أغو تسيقارا أوتاقان أو إسبهي سياد دورو شلق ليو إن عيدا كلي هاد بعيد دي أي إسفهم إكران أغو دنبينتين مهدي قولادو أو غربكا فرماجو كبحا سيد موقات وحي سو هفجري دونتار راجذي أوكا غباي إن ديبلوسو دورتو أما ساموين وين كويشو دورشادة تاسو هرابا دقارو وينو سو غارين ugu dambeyn faafayna ayaa ka soo baxay weerar lagu qaaday hooyga taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garoobe ka dhaxraadinaya koox hubaysan oo rasaas ku furtay hooyga taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ilaalada guriga taliyaha ayaa iska caabeen ku sameeyay weerarka maleeshiyada hubaysan ku qaaday hooyga taliyaha Maxamed Aadan Jaamac inkastoo hay'adaha amniga wali faafayn ka bixin qasaaraha ka dhashay natiijada baaraysta ay sameeyeen ciidamada booliska oo laga qaaday taliska dhexe ee gobolka Nugaal ayaa la geeyay magaalada Garoobe xarunta gobolka Nugaal si ay u sameeyaan baaris la xiriirta sidii loo soo qaban lahaa maleeshiyaadka weerarka geystay ila dadka deegaanka ayaa xulashada wararka u sheegay in maleeshiyada weerartay hooyga taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ay ku heebiyeen nin shalay uu u xiray dil uu geystay sarkaalka tirsanaa ciidanka BNBF ta hay'adaha amaanka oo ku howlan baarista iyo soo qabashada maleeshiyaadka weerarka geystay ayaa lagu wadaa inay soo bandhigaan natiijada ka soo baxda howlgalkooda taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ayaa wali ka hadlin waxana weerarkaas uu ku soo aadayaa xilli taliyaha uu shalay shaaciyay inay gacanta ku dhigeen nin duleedka Garoobe ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah saraakiisha hay'adaha amniga Puntland kaasoo lagu magacaabay jiray Bootan Maxamed Bootan waatay adawadiyal halkaan ayaan ku soo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen janaalka xulashada wararka dawshadeena waxaan ila socodkiina u doono aad ku mahadsantiin nabadgelyo.